هذا وحن كلون أم حد علنا يا كوا سدحون استعمالي أما شير كري جرات كودو سيء إنه عد كلا لسي وذا جان أي قلبت كودا أخل كودا سيء عد برو أم حد علنا يا كبرشة اللي وذا جي السوشيال ميديا كيانا أما أم حي هذا دكت كان نوع عاس ساو استعمالنا أي قلبت كودا ودم حد سنتي مالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام أصحاب تخالقة ملوا دون كتشوك تنها لك أدين قصوها الله وبلشاو وشو وحاني كسود ينسو قد بدون عاو مقال إسلام مركانا مقال كاكو سابسان كبر لو يقان فنانة إسلام مركانا ميك أب آرتسك لو يقانو هباق قباد كبرنا هباق قباد سيدا أركيسي مالمي ودن بي سوشيال ميديا وحالة وريجيني فيديو كيليب إسلام مركانا أي كبرنا مر كميدا أيضو أي شخصي أهان تيدا أي مروغا لكولان سنة بلسة تدكا وحاي كسو رجيني إن أي تهاي كبرنا أي إسلام مركان ونينج عال وغب ayadoo wiil kaasna lagu sababay isla markaana loo soo qaatay fanaanka aanka ee loo yaqaan Gule Simba balse arintu sidaas ma ahayn waay ka bedelnayd sida ay sheegtay gabadhu hibaaq isla markaana ayadoo muqaal dhameystiran muqaalkana way bogodnootaan la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed in ay sheegtay isla markaana dadku cadeys inaysan jirin waxyaalahaas beenta isla markaana ay jiraan dad isla markaana ayada ku taagan isla markaana nolosheeda ka xun oo moobilkeeda la isticmaalo isla markaana استعمال waxaa loo yaqaan eyeball isla markaana ID eyeball ka ee iPhone ka loo isticmaalo muqaalkan oo dhameystiran asxaabta qaaliga isoo faafasan muqaalkan ay ka boodonta hadda jiraan ku cusubto subscribe saar sidoo kale soo dhaw ayaan ku leeyahay mar kaliyo mar labaad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما واد السلام يا سوامر من مركز الدفاع عالم في كتشوفتان واحد شفت فيديو عن ليه هاي أو لوريش كني براها بالشدة أنا قال لو جذ اللي يوسف دري اللي يوسف مش كريني فيديو واسد دوني أنا فهني ذيك السيو فيديو واسد حوي فيديو تلفون كي لقى شفتاي سوق كلية أنا ما هدا تدي دي بروفيسي هيد أو دن أي تلفون كي لقى شفتاي أو تلفون كي جعنتها يا ليلي استعمالي waxaa maxay hadii hawshan ay ugu socotay 2020kii bishii shanaad ayay ku bilaabantay imikana waxa la joogaa 2020kii bishii saddexaad waxay ugu socotay muddo 10 bilood laga joogo imika in badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan daba galo ama aan helo qofka hawsha wada laakiin imey suurta galin sheekadani waxa igaga bilaabantay WhatsApp baa laga soo hanjabi jiray markii dambe wax lila wadaagay waxyaabi barfisiga haaniga taleefankayga ku jiray ayaa lay soo diray oo laygu soo hanjabay markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa maxay heeday aan kaarkii shirkadda kaarkii isticmaalay ayaan la xiriiray numberkii layga soo hanjabay WhatsApp-ka ahaa ayaan la xiriiray dadan shirkadda telefoonka garnay way kaarkan WhatsApp ku isticmaalo waa kaarka telefoonka aan ku isticmaali jiray waqtigaas markaa dadkii markan la xiriiray inaan baan la xiriiray telefoonka ka garanayay inankii wuxuu igu wariyay ibaaqay kaarkan lacag laguma shubanin cid lagama wicin maxay heeday wax macluumaad uu ka tagay oo lagu heli karaa ama lagu daba gali karaa ma jirto sheekada markii halkaa maraysay waxaa dana maalmo kadib leela wadaagay macluumaadkaygii saadka ama maxay dadka inta saadka fahansanayn wax weeyaan kaarka markaad furanaysid qaybta lacagta u furanaysid waxaa lagaa buuxinayaa information dhaxalkii cidda dhaxalkaaga leh inaayadaada dhameystiran da'daada waxa soo dhan oo kale ay telefoonka mas'uul ka tahay qofkay ka buuxisay barfisigiisa ayay mas'uul ka tahay ayaa lay soo diray isla inankii baan ku ciiriyay kul walaal waxaan baa hadana lay soo diray inankii wuxuu igu waarin culus ee hibaaqay waan maxay heeday waan daba galaya oo dadka iga sareeya ee hawsha shaqada ku leh ayaan la xiriiray arrinka la socodsiinaya markaa kadib sagwaan jawaab ka soo weeyay jawaabtii ugu soo celiyayna waxay noqotay hibaaq waxaan waxba lagama qaban karo waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkiis ka bedel anna hadal kisi ban qaatay maadaama uu qofkii uu ahaa qof iga dhun dalolay shirkad doosa ugu joogay meeshii Ethiopian tagay kaar baan ka soo furtay waxaan ku sameeyay WhatsApp-ki sidii hore ay ka darto dadkii ba balog la saaray ay ugu jiray aniga ayay ugu oranay hibaato waan la balogtay hadana kadib wax la sameeyay asxaabteeda wax loo shir gareeyay wixii barfisigeyga ahaa oo isla lambarkayga anigu aan isticmaalay looga shir gareeyay anan loo qofka kama arkayo laakiin qofkii markaan arko ama uu screenshot isoo qaado lambarka wax looga diray wakayga aan anigu isticmaalay Ethiopia ka soo furtay markaa sheekada halka ay maraysay waan iska waxaan iska joojiyay WhatsApp oo dhan baan iska joojiyay waan iska daayay markii WhatsApp-kii uu dhan saal lagu wareegay ana aan faraha uga qaaday qofkii maadaama aan anigu maxay heeday dad ay jiraan dad maxay heeday aan xil isku leenahay dimaashiyada qaba walaalahay qaba cid walba oo maxay heeday WhatsApp-kii ugu jirta la wadaagay aniga privacy-gay WhatsApp-kii saasan faraha kaga qaaday
كدب وان محي هذي واتساب وان كنستي هذا فيسبوك يجي والله صليتي فيسبوك يجي أيان أركي مالين سنو شوي وحنا فيسبوك يجي وأنا يلا يجا سهري لا يجا لوكري قلب أنا سري متشر وح أنا خلط بليقول وح أنا محي هذي وين جلسوا ده وخلط مركا ضد بالحر لا سري ده وحنا أقوم بيقولي أنا ما أتي وأصحاب هذا dad kiba isku dayay soo celiya laakiin waxay ii sheegay ogaadeen in nambarkayga laga saaray gmail-kiigu jiray laga saaray maadaama qofkani si uu awood u leeyahay taleefankayga saanu isticmaalay si lama deen uu isticmaalo marka facebook iban hadana sidii faraaq kaga qaaday oo iska dayay muddo iska joogay facebook cusub ma furanin hadana habeen baa saaxiib subaxdi markan soo toosay ayaan instagram-kayga xiramay arkay instagram-kaygi ayaan hadana sidii si laga saaxiibti ku celiyay iyana isla sidii way ugu jawaabeenoo isla sidii facebook goomba laga dhigay farahan ka qaaday marka social media saas baan kaga baxay oo aan maxaydi wax walba leegay la wareegay marka laga yimaado snapchat-ka iyo tiktok-ka waa asaga muhiim u ahayn qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqeynaya ay daba joogu ugu daba jira aan muhiim aan u maleeyin aanay muhiim u ahayn ayaa ii soo haray oo maxaydi labadiisii sidii ugu jiray waxa marka isticmaalayay hadana what's up business ama meheradeeda nambarkeeda oo meherada uu gaar u ahay nambar aanu aan sideeda u isticmaalo iyo instagram-ka meherada ayagana waa leegala soo hadlay waxba leegala soo diray waa leegala soo hanjabay halkan jooga la isoo sheegay marka kadib saas marka aanu iska isticmaalayo whatsapp-ki meherada oo meherada aanu isticmaalayo laakiin aanu isticmaalin dadkii asxaabteedii kale ayaan maxay heeday call-kayga caadiga ah taleefankayga caadiga ah ee gacanta qof hadaan waco ama uu isagu isoo waco ama aan qofka sms caadiyo qolka taleefanka gacanta aan u diro qofkii waxa lala wadaagay wixii privacy-geyga ee uu qofkani hayay dadkani hayeen ayaa lala wadaagay qofkii baa dadkii unbay goornay waxaasan loo soo diray waxaasan loo soo diray waana qofkan isla markaa waco ama aan ku save karay contacts-kayga ayaa maxay hadii lala share gareynay halka markii marisay ee maxay hadii aan arkay inay arrintu faraha ka baxday ayaan maxay hadii waxaan sidii abalay dhigay iska bedelay قبل اي دي جيمز كبدلي اي واحد تري مال شركه كان عامل محي هدي معمل لها هاي او ايفون دي واحد هاجيسا دد كبدن كودن وحي يشيغ اني قبل اي دي كان نكون كرتو وتليفون ايفون بان انت بدان استعمال ايفون كان سغول تي في سو ادق هي بلا لهذا marka inan ka inamada u tago waxaan ku dhibay walaa abalay dhiga naga bedelay walaa iga bedelay saddex isha marka aan isticmaalay abalay dhigi ayaaba taleefankii meheradeed whatsapp-keedii laga soo dareeyay screenshot-o leegu whatsapp wana hayna abalay dhigaga cusubna iyo password-ka oo wada socda oo aan xariiqi ka qaldanayn balay soo diray markan arkay abalay dhiga hadana in lay soo dirayo oo markii abalay dhiga cusbaan sameystay la helay ayaa waxaan la xiriiray xarunta CID-da ee Soomaaliland ku taala magaalada Hargeysa masha Allah maxay hadii ma hadal ka gaadho si fiican bay soo dhaweeyeen si wanaagsan bay la dhaqmeen cabashadeedii baan u gudbistay maxay hadii way wareysteen arrinku soo igu bilaabmay si wax u dhacay ma uga waramay waxaan u sheegay in macluumaadkaygi saad ka yaalay maxay hadii leela wadaagay xataa oo aan cid kale awood u lahayn inay ila wadaagto qofta la soo inta jooga mooyaane kaamintar baa layga soo sawiray marka sidaa maxay hadii ay saas dhacday waxaan u sheegay inaan la xiriiray shirkadda oo inaan kiigu urid waxaan mala waajinay iska bedelka arkay marka waxay u baahday inaan kiinay ayaguna wareystaan inanka baa si ay dhiga loogu yeeray maxay hadii waa la wareystay xariirantana arrimaha ma ku soo gudbisatay haa uu yiri waxaad wax uga qaban weeyay aad u jiri waa jiri wuxuu yiri laba nin ayuu nambaradoodii magacyadoodii meesha ku reebay uu labada nin oo meesha arrinka maxay hadii u xil saaran baa la hadlay waxay ugu raahdeen labadii nin way warwareejiyeen waxbaan qabanaynaa bay markuu raahdeen marka ana sidaa darteed baan hibaaqsaa ugu roon ku samirsiiyey aw si ay dhigi sidaan sidii ugu jirnay aniguna safar baan yara galay waan maxay hadii waan yara mashquulay inamadiina horta waxay ii sheegeen mar walba si fiican bay mar walba hawsha ugu jireen laakiin waxay ii sheegeen inaanay awood u lahayn shirkadda WhatsApp inaanay awood u lahayn wadankada in wax laga qabto ana WhatsApp-ka laga lahayn Soomaaliland kaarkiina aan loo isticmaalin wax tixraaca oo tixraac lagu sameeyo marka arrintii ayadu sidii loogu jiray anigu safar galay markan safar galay intaan horta safarka gelin Facebook cusub baan sameystay taleefankayga aan ka galay waan ka ilaaliyay kaalisiki ayaan ku sameystay ayaan maxay idii ka geli jiray Facebook-ii ayaa layga soo raadiyay layga la soo hadlay layga soo hanjabay Facebook kasta oo qofkaasi uu igala soo hadlo ana waska blow gareynay oo markasta uma jixinjixin waayo qofka maanta tirsaday waxyaabaha noocaas ah ii daba galay wanaag ii muheynin ama maanta wax gacan binaadan iga galay kursooni kuma qabo inaanay iga baahaynin oo aanay umada la horgeynaynin qofka maanta waxa iga darsadana wanaag ii muheynin ama inaan maxay idii ama uu wanaag iga helo iyo jiljilicba markasta maxay idii ka duulaya ma aan
diray maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan taleefankay go'dhan isaga u tuuro maadaama aan maxay heeday wax ii baxsadaba aan waayay oo aan maxay heeday taleefan cusub iska dalbado Instagram cusub sameysto Facebook ay kaalskii ugu jiray kula soo wareego WhatsApp aan wada kaba laga lahayn aan sameysto markuu meel uu igala hadlo waayay waarkayna meel walba iska moosay uu iga soo galay wuxuu sameeyay wuxuu la hadlay dadkii madaxda aan wada shaqeynaynay sida agaasimaha university fee ama director filmanta nidi soo gudbino iyo dad kale asxaabteeda oo ku yiri maxay heeday inta sawiradii wixii u diray uu yiri gabadhaasan u baahanay meel aan kala xiraan degdeg ugu baahanahay horeydu qofkan markasta wuxuu rabaa inuu si fiisikal ahaan inuu ii dilo oo maskaxda iga qabsado oo uu si fiisikal ahaan ii waalo markasta ay sababtu tahay muu doonin habeen inaan ka nasto maalinba wax cusub inuu isoo gudbiyo maalinba baraf sida uu kala reebo ana markasta waxaan ku adkaysanayaan ku calool adeegay inaanan qofka madaxay hoos ugu geynin oo markasta waxaan ku lahaa sababta u dirsata u isticmaal inaana deysma naqaan sababta waxa ila soo xidhaa iskayar marka meel kasta igala hadlana maxay heeday waan iska saaray oo maanan u jixin jixin marka dadka bay la soo hadlay waxaasan la soo diray wuxuu leeyahay waan baahinayaa maxayda aan la hadalno may waxaan ku dhigay qofkana wanaag markii horeba waxaan iga mudirsanin iminkan inaan maxay heeday kala hadlo ama aan hoos tago inaan adoon wahaado horeba qofkani doonaya oo marba suusagu doonaya uu isticmaalo anna ilaahay baan aaminsanahay qof binaadana ma aaminsani inuu maxay heeday wax yeeli karo qofna deelay ma daba dhigano lama oran hibaaq dambiga iyo khaladkay gasho adaa maxay heeday akhra laga la xisaabtamay la warnay maxay ugu ilaalin weydi isaga maxay heeday kulay ugu daalay aakhira ya aduuna aakhira anaga laftaydana kulay qofkaas inuu iniyo jabiyo ama madaxayga hoos geeyo damacay laakiin waxaan leeyahay garaarac lug qoro mar dhutiyo anuu mar walba waxaan ahanaya hibaaqdaydii xagga ilaahayna wixii aan ka hay baan ka hay wixii aan geysto ayaan barri la tagay aakhiradayda iyo wixii aan anigu maxay heeday aan amal sameeyay qofna qof loo xisaabin maayo idinkuna aad baad u mahadsantihiin marka fuliyo waasi siduu ku baxay waan idin la wadaagay horta cid walba waxaan raali gelinayaa cid walba oo dhibsatay ama waxaan jii fuliyoga la wareejinayo waxaan leeyahay sadii jeceshay ninka badan baan idin jecelahay ilaahay ha idin sharfo adduunya aakhiraba maxay ahayda waxaan kaloon u mahadcelinayaa kuwa sida xun isticmaalay ama shiirgareeyay ee garaadkoodu siiyey inay cid kale la sii wadaagaan ayaga laftooda aqligooda siiyey aad baan ugu mahadcelinayaa ka bulshada la wadaagay ee social media keenay ama maxay yihiin dadka noocaas ah oo isticmaalayna ayaga laftirkoodana wad mahadsantihiin baan leeyahay waxaad ka heshaan leeyahay waxba hayga siinaa riyo aduunba waxaan kaloon doonayaa inaan idin sheego horta maanta anuu jacayl iyo nacay waxaan la ooyeeyo qof maxay yihiin cadeyn kara oran kara iyo waxaas ii ooyeysay ma jirto anigu asxaabteyda iyo ehelkayga dadka intay igu dhow qof walba uu yaqaana waxaan ahay dadka markay caroodaan cid kastaba ka caroodaane oo inta ku nafisa ee caro ooya ayaan ahay markasta saana inaad la socotaan baan idinku ogahay waxaan kaloo idin sheegay cid anigu qof haddaan garanayo qofkaa maanta cid uu yahay ama meel aan kala xiriro ama tixraac yar aan ka hayo anigaan cid baa u daba fadhiistay qofkaasi meel uu ka yimi iyo maxay ahayday meel igala qaaday iyo wuxuu iga baahan yahay midna ma ogi mana garanayo siduu ilaahay igu ogyahayna weeyaan anigaygii maxay ahayday arrinkii igu dhacay ayaan garanay cid aan u raaco ama cid aan ku eedeeyo oo intaasoo dhan ku daba jiray idinkuna inaad cid ku gaftaan ayaan idinka digayaa oo qof binaadan oo kale dusha wax ka saartaan ilaahay unba mar walba ilaahay baa caalimul qayba ilaahay baa wax walba adduunka ka dhacay cid walba dhigdaysata la socdo kala xisaabtamaya aad baad u mahadsantihiin mar walba waan idiin mahadcelinayaa waxaa mar walba idinku adkeynaya idinku ta'kiidinayaa inaan maxay yahay qofkaasi aanu intaasoo keliyata iga maxay yahay gacanta igaga dhigan ee wax ka dhaatada taleefankayga oo dhan si aniga gacantayda ugu jirto si la mid a ay kiisa gacantiisana u gashay siduu maxay yahay uu isticmaali lahaana kulley dee hordhac wey naga siiyey idinkuna aad baad u mahadsantihiin mar walba waan idinka mahadcelinayaa saad iga dhiigdeen ama aad iga maxay yahay xanuunsateen ilaahay baan mahadcelinayaa marka kuwaad marka labaad waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa inuu soomaaliya iga dhaliyay marka labaad haddana waxaan idinkan idin mahadcelinaya waa mahadsantihiin layaab male ayaa maqli jiray marka asxaabta qaaliga layaab malahan wararkan aad arkaysan markaan social media laga dhex wado marka xaasidku waxaan leenaa hajabo islamarkaan cagtooda ha galo dadka qaarkood waxay moodeen waxaan wax runa aniga markaan arkay xataa waan la yaabay marka jacayl inuu saas qof u geli karo marka asxaabta qaaliga muuqaalkan si sheer garay asxaabteen la wadaaga youtube channelkeyna subscribe saara waa mahadsantihiin inta hadda ila joogta inta kale ugu soo biiri doontana waan soo dhoweynayaa.